halka magada wansan waa warbaahinta dowladda Puntland. Wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda dowladda Puntland ayaa kormeer shaqo ku tagay xabsiga weyn ee magaalada garow caasimadda Puntland, halkaas oo uu ku urgalay xaaladda maxaabiista halkaas ku jirta. Sidoo kale tan mas-uuliyiinta gacanta ku haysa xabsiga ayuu kulan la qaatay. Sharmaak Cabdiqadir Shamac ayaa faahfaahinta warka inoo haya. Wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda arrimaha diinta iyo dastuurka dowladda Puntland Maxamed Roble Cabdi Ilyaas oo uu dhawaan soo magacaabay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi ayaa maanta kormeer ku tagay qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay xabsiga weyn ee magaalada Garoowe caasimadda Puntland. Saraakiisha ciidamada asluubta Puntland iyo tarii ku xigeenka xabsiga weyn ayaa ku soo dhaweeyay xabsiga. Wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda waxayna ugu warbixiyeen sida maxaabiista loola dhaqmo inta ay ku xiran yihiin halkan. Sidoo kale wasiir dowlaha oo ay weheliyaan agaasimaha waaxda xabsiga ee wasaaradda cadaaladda Puntland iyo ku xigeenkiisa ayaa maxaabiista xabsiga ku xiran waxay ka wareysteen xaaladooda caafimaad. Wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda arrimaha diinta iyo dastuurka dowladda Puntland Maxamed Roble Cabdi Ilyaas oo kormeerka kadib urbaahinta dowladda kula hadlay xafiiskiisa ayaa sheegay inuu booqashooyin kala duwan uu ku tagi doono xabsiyada waaweyn ee deegaanada Puntland si ay ka wasaarad ahaan ay wax uga ogaan lahaayeen xaaladaha nololeed ee halkaasi ka jira. Maanta waxaan booqasho ku imid xabsiga weyn ee Garoowe, anoo ku wareegay blogyada oo dhan inta badan soo maray, maxaabiistana soo wareystay, kuwa dambiye culus u xiran iyo kuwa dambiye fudud labadaba u xiran ay ku jiraan. Xog wareysi fiicanna aanu ka soo qaadnay. Arrinta kale ee aanu kormeerna waxaa ka mid ahayd qaybta dumarka oo iyaduna qayb xaqiiqadii aada u qurux badan ah. Xabsiyadan xabsiyo aad loo ilaaliyay jeneraalka iyo saraakiisha gacanta ku hayaan xaqiiqadii ay mudan yihiin ammaan iyo bogaadin, sida ay caafimaadka maxaabiista u ilaaliyeen, sida cuntada ay cunayaan loo ilaaliyey, sida maxaabiista quruxda wejigooda ka muuqata adyaabay, sida aadan islahaynba dadkani waa dad xiran, dad guryo jiifjiifo hoteella ah aad moodaysid. Waxaana u sababa taliska isluubta oo jeneraalku uu madax ka yahay. Annaguna wasaarad ahaan waxaanu ku dadaali doonaa insha allahu tacaala dabaha ka dhiman xabsiyada Garoowe, Boosaaso, Gaalkacyo, Baran, Qardho, kulligood insha allahu tacaala inaanu sidaasoo kale u kormeeri doono, dul istaagi doono xabsi mid u dul istaagi doono, iyadoo aanu ognahay in procedureskii iyo xabsiyadii wixii ka dhimanaa iyo qalabayntoodii iyo xabsiyada wixii yar aanu insha allahu tacaala extension ku samayn doono, qaybo cusub aanu dhismo ahaan ku dari doono, insha allahu tacaala ka wasaarad ahaan barnaamijyada xabsiyada, caafimaadkooda, tayo dhowrkooda, qolalka ay ku jiraan maxaabiista ilaalintooda iyo ma garanaysa xirfad baristooda, intaba qaybtii nooga aadanayd ka wasaarad ahaan diyaar baanu u nahay inaanu saraakiisha ku garab istaagno wixii ka dhiman xabsiyadana aanu ku kaabno annagoo kaashanayna dowladda madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani uu madaxweynaha ka yahay, iyo kulligay waxaan u heelanahay inaanu xabsiyadan ka dhigno xabsiyo ka magacaaban kana wanaagsan xabsiyada Geeska Afrika intooda badan. Shamaaka Aduqaadi Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Garoowe.